afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ah ee etoobiya ayaa sheegay in etoobiya ay sii xoojinayso dadaaladeeda diblomaasiyaeedsay u hesho hab la ysku hadlayn karo oo ammaan ah oo ay ku gaari karto badda afhayeenku waxau hadalkan ka sheegay maanta kulanka toddobaadlaa ah ee warbaahinta wasaaradda afayeenku waxaa kale intaas ku daray inay beesha caalamku fahantay muhiimadda ay leedahay inay etoobiya mirbadeed si nabad ah ku hesho

itiobiya waxay u muuqataa inaanay marnabo ka tanaasuli doonin damaceeda ku aadan gaadhisa ah badda wadamada ga la jaarka ah gaar ahaana kuwa ku yaala badda cas iyo gacanka cadmeed dhanka kale dowladda ay hirdamayaan ethiobiyah ee soomaaliya ayaa dhinaceeda sheegtay in xadgudub lagu hayo madax banaanideeda